السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مثل يا مرويين وسلامتهن ملكست أدنك كجوكتان كجان كجان سلام كتب وحان أم هذا علية أولا دوداش هذه قيمها يقاياها بذن ملكست أجوكتان انت اكلا سعطة برتيدا فيسبوكا يو تويتر كا يوتيوب كا يو سومالي ايريش ميديا ان سلام كتب ان واحد ربا ان ان ما انت كهالدو ان برامج يرا كهالدو قاسة ان لهالدو سومالي دا كنول دالكا ايرلان ان سيدا اوكسون تيهين ولا ليال مالمهام با ايرلان وحا كجرتي دور شوين اد وحيسة بدن اد وحيسة بدن طريق كستا ودك كستا وحكو اركيسا ان داد يسوسو شرحي ومتقانا اد وفر بدن aan sida aad ku daawateen idaacadahana sanadadan sanadkan waxaa soo baxay dhalinyaradii ayaa aad u soo baxay oo raba inay ay ka muuqdaan siyaasadda waddankan inay codeeyaan miyimada barnaamijka aan u soo caaway aan uga hadlay waxa weeye inaan aan wax yar soomaalida ka fahansiiyo aalado lagu soo kordhiyey doorashooyinka oo qofka ku ogaan karo inuu yahay muwaadin diiwaan gashan iyo in kareeto waxaa raba inaan in yar siiyo wacyigelin maalmahan dambeba waxaan ku jiray xog aruuris waxaan saaxiibadayda wadanka ila degan ama soomaalida wadada aan ku arkaba aan weydiinayay su'aalo ah ma codeynaysaa codeynta ama doorashooyinkan sidee u aragtaa su'aalo noocaas oo badan ayaan weydiinay runtii waxaan kala kulmay niyadjab aad u fara badan maxaa yeelay inta xiiseynaysa way yar tahay qof kasta oo la hadashid oo soomaaliya wuxuu ku leeyahay maxaan ka codeynayaa ma anaa waddanka iskale maxaan ka codeynayaa ma aniga irish ah maxaan ka codeynayaa ma anaa diiwaan gashan ma aha saas waxa weeyaan horta waxa codeyn kara waxa weeyaan qofka waddankan degan ee waddanka deganaanshihiisa haysta taas waa mid ma aha inaad tahay qof muwaadin irisha ama dhalasho waddanka haysta waa inaad haysataa stamp 4 wax la dhaho labo waa inaad haysataa waa inaad haddaa haysatid dhalasho waddankana waa ayadana waa samayn kartaa saddex su'aalaha lii weydiinayay waxaa ayagana kamid ahaa ageka qofka ageka uu ku codeyn karo dhalinyarada waxay dhaheen 17 ma ku codeyn karaa 16 ma ku codeyn karaa maya waa inaad tahay over 18 qof ka weyn 18 waa inaad tahay afar waxa weeyaan sidee ku ogaan karaa inaan marka aan diiwaan gashanahay in kaleeto waxa weeyaan qofka haddii marba uu ka diiwaan gashan yahay countiga uu degan yahay diiwaan gashan yahay automatically waxaa ku ogaan kartaa marka waxaan rabaa inaan ifahansiiyo marka aaladda yarta ah internetka haddaad aad raadisid aad si easy ku heli kartid www.jackregister.ie ayaad galaysaa waxaad raadinaysaa inaad tahay muwaadin diiwaan gashan iyo in kareeto waxaad selecti garanaysaa ama aad dooranaysaa erada aad degan tahay anigu waxaan deganahay Leinster area waa dhinacaas iyo County Louth waa dhinacaan borderka ayaan deganahay inta udhexeysa Belfast iyo Dublin Allah musta'aan waxaa ii soo baxaya countiga markaan click siiyo waxa ii soo baxaya meel aan raadinayo addresskayga ama area code aan postcode ka area aan deganahay waxaad click siinaysaa postcode ayaa taabanaysaa kadib waxaa ku soo baxaya meel aad ku qori kartid magacaaga anigu magacaygu waa iska magac magacaas ayaan leeyahay laakiin muhiim ah inaan qariyo waxaad taabanaysaa submit kadib waxaa ku soo baxaysa screenka uga jeedaan magacaygii iyo addresska aan deganahay kadib waxaad dhahaysaa full details waxaad kadib ogaanaysaa inaad tahay qof codeyn kara waa already waa ogaatay erida aad ka codeyn kartaa ayaa muhiim ah waxaa muhiim ah inaad ogtahay meesha aad ka codeyn kartaa anigu waxaan ku codeyn karaa Castletown Girls School waa ii dhow yahay wuxuu ii jiraa waa 3 minutes walk ayuu ii jiraa marka saa ayaa ku ogaan kartaa muwaadin inaad tahay muwaadin diiwaan gashan codeyn kara marka waxaan codsan lahaa soomaaliyey inaad codeysaan codkiina aad siisaan
ogow marka codaysid, markasto aad codaysid waxaad u hiilinaysaa ama aad u hiilisay dadka nation-ka aad ka dhalatay ee dhalashooyinka waddanka haysta. Waxaa waaye markaas saa codaysid, codkaaga aad bixisid, magacaaga wuxuu gelayaa deetada ayuu gelayaa, kadibna waxay ogaanayaan tirikoobka inta waddan kasta ka codaysay. Markaas waxaa fududaanaysaa in muwaadiniinta Soomaalida si easy ama si fudud loo siiyo dhalashada waddankan. Waxaa yeelay waa muwaadin codayn kara, u qalma in la siiyo dhalashada waddanka. Aad ba u mahadsantihiin walaalayaal barnaamijka maanta ay garab qaadateen. Waa anigoo ah Kudun Muuse oo mar labaad iyo mar saddexaad idin salaamaya. Asalaamu calaykum.